السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسنا خيارته هو ده نقول حلي رساي كسر دوا ذا وركي جها بينما قد بدر كودر كورونا الدين كهنا نوحي مناسبة شهادة الدكتورين أحياء نقاب صوت الدكتور سرة هي هدي الله دكتور كارتا لك عالم كنا إنك بدن شن بقول أو كنا قف يا كبرك عي دلك السودان كدب ربوبتي كدا أي دلكاسي قدو بداسي يو قدو بكلا يا داود يالات كلاسو عندون تان وركيغا هابينيمو إمي كانا كسو دوادا إساقي أوفا فاسن دولة دا مراي كانكا أيا كو كرديسي لابد بعشان مليون أو دولار مال قلين تاه أي سيسو دولة دا تشبوتيسي وحلوغ قفتو سامين تا عدور كفافا إي كوبي ساقال إيو طبان واحد سيداسي لغو شيغي ورموتيات كسوا بحاي وزارة دا أريمها ديبادا دلقا وزيرك أريمها ديبادا مدينة محمود علي يوسف يا أريما إلى ليها سفارة دمريكان كأي أقل إنك كدوجي هشيس لجو كردي داق دولة دمريكان كو أصام مرسو هاي دمريكان هاي ده مريكان كأي هرمارين تعلم يجا USED وأن كانه لجو كردي تاجر ده وحصر رسمي بش أوت أقول واقعية حقيها أريمها ديبادا إضل كمريكان كا وحنا دولة جمهورية جيبوتي كعاون دونان tabagrinta dadaalku jira ka hordega iyo la tacaalida safmarka COVID-19 dawladda jamhuuriyadda Djibouti ayaa soo dhaweysay taageerada dawladda Mareykanka ee ku aadan wax ka qabashada caabuqa COVID-19 talaabadan deeq kordhinta ayaa ka turjumaysa iskaashiga saaxiibtinimo ee qoto dheer ee u dhaxeeya Mareykanka iyo jamhuuriyadda Djibouti wakaaladda qaran ee dalxiiska oo la kaashatay xarunta Sheybaarka Ilaana ayaa shalay dugsiga sare ee Carta ku qabatay munaasabad shahaado gudoosiin shaqaalaha loogu talagalay maqayadaha iyo hoteelada waxana ay qaateen toobar ku saabsan maareynta qorshaha sugida dhoniga munaasabadaasi waxa gudoominayay agaasimaha guud ee wakaaladda qaran ee dalxiiska Usmaan Cabdi Maxamed waxana uu joogay xogeyaha guud ee wasaaradda magaalinta Diini Cabdullaah Umar iyo prefect gobolka Carta Maxamed Sheekh Xasan iyo waliba agaasimaha guud ee Lana Xasan Kamil Cali waxa sidoo kale ka soo qayb qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada toobarkani waxa aqoontiisa gabixinay Usmaan Sar waxana toobarkani uu qayb ka yahay sugida dhuniga ee hoteelada taas oo loogu talagalay in si horka leh ay u gutaa waxqabadyadooda kala duwan waxana uu socday muddo 7 maalmood ah qaybta farsamadana waxa ay qaateen 3 maalmood kuwaas oo ka faa'iideysatay tababarkaasi farsamo waxana la gudoonsiiyay gabagabadii shahaado ka turjumaysa aqoonta ay ka kasbeen muddadaasi ay tababarkaasi loo fidiyay waxana ka faa'iideysay dhamaan dadka iyagu kasoo qayb qaatay toobarkaasi maray halkaas ka hadashay madaxa toobarka xirfadaha waxa ay tabaaxday in kulankani ama uu yahay mid lagu soo afmeerayo gabagabada toobarkii u socday ee farsamo iyo xakalaba dadkaasi shaqaalaha ah iyagu lagu talagalay in ay wax lagu kordhiyo aqoontooda arrimaha ka aadan ku aadan sugida dhuniga cunada waayo waxa loo baahay in ay xoojiyaan hawlahooga adeeg ee kala duwan ee xagga cunada waxaana talaabadani ay tahay mid lagu talagalay macaamiisha sida ugu wanaagsan loogu soo dhaweeyo goobaha maqaaxiyaha iyo hoteelada agaasimaha guud ee wakaaladda qaran ee Sheybaarka Ilaana Xasan Kamil ayaa sheegay in toobarkani uu yahay mid ay Ilaana ay qaybteeda ka dadaalayso sidii loo sugi lahaa amaanka dhuniga waxana hadalladiisii noo soo eegay wariye Idris Maxamuud Voir le laboratoire national d'analyse alimentaire Lana a pour mission d'établir un suivi à travers des autocontrôles et audits. Sidaad ogsoontiin xarunta Sheybaarka ee hay'adda Lana ayaa waxay hadafkeedu yahay inay dabagal iyo baaritaano ay suuragelin si ay u sugto damaanadka caafimaadeed ee qudaarta sidaasi awgeed hay'adda Lana ayaa ku hawlan oo gacan siin in laga tixgeliyo oo loo yeelo takhasusyo waxyaha maqaaxiyaha iyo hoteeladaba dhinaca kale meelmarinta qorshe caafimaadeed iyo fayadhowrka oo waajib ka ah hoteelada iyo maqaaxiyaha ayaa sida la wada ogsoon yahay dunida maanta ka ah waxaan laga maarmi karin madama uu wali dunida ka jiro safmarka caabuqa COVID-19 hanaanka HACCP
ayaa dunida caan ku ah waxaana amurtaasi tilmaamaysa heerka kalsooni cunno ee hoteelada iyo maqaaxiyaha waxana waajib dhamaan laga yeelay in ay ku dhaqmaan nidaamka dhamaan goobaha wax laga cunno iyo hoteeladaba xogayaha guud ee wasaaradda deegaanka mudane diini cabdalla oo su'aalkaasi ka hadlay waxa uu ku xaqaramay ahamiyadda kulankan gaar ahaan toobarka loo fidiyay waxdaasi ee hoteelada ee u qabisa suugida dhawniga waxana hadaladiisa inoo sheegay wariye maxamed cabdi toobarkan ayaa wuxuu qayb ka yahay mashruuca ku saabsan kor u qaadista iyo hor u dhigga waaxda dhanka dalxiiska ee Jabuuti waxaana mashruucan isla kaashaday hay-adda dalxiiska xafiiska sheybaarka cunno ee Lana iyo weliba hay-adda CR kaasoo qaban kororsigan oo leh ahamiyad weyn waxaa shaqaalaha hoteelada oo fursad u siinaya fahamka iyo ogaalka habka caafimaad ee cunnada loo ilaaliyo ambas loo tixgeliyo nidaamka caalamiga ee fayadhowrka iyo nadaafadda waana aqoon u sahlaysa soo dhaweynta iyo raalligelinta macaamiisha waaxda dalxiiska waa mid muhiim ah oo dhaqaale badan abuuraya hadday tahay shaqo abuur oo dhalinteena fursad camal ay ka helayaan shaqooyinka la xiriira hoteelada iyo maqaayadaha toobarkan ayaa wuxuu kor u qaadayaa aqoonta shaqaalaha ka hawlgala hoteelada iyo maqaayadaha dhanka dalxiiska ee Jabuuti waxaana idinku boorinayaa ayuu yiri xogeyaha guud ee wasaaradda deegaanka in sida ugu habboon uga faa'iideysataan toobarkan oo sii xoojinaya aqoontiina iyo kartidiinaba hawlgal si loo hubiyo mar waliba hannaanka fayadhowrka caafimaad ee hoteelada mid ka mid ah dadkii ka soo qayb qaatay oo isagu ka faa'iideystay toobarkaasi muddo 7 maalmood ah u socday waxa uu sheegay in wax badan uu ka kasbay kaasi oo ku aadan kordhinta aqoonta arrimaha ku aadan sugida dhawniga ee maqaaxiyaha iyo hoteelada gaar ahaan kuwa u qaabilsan dalxiiska waxaana fiiray halkana saddex shan aan sameeyay pratik oo runtii haanta ay ka shirkadda hay'adaha ugu waaweyn joogan office de tourist ee hormuud ka tahay laanaaga iyo sayexta oo faa'iido tayala ay tahay xagga eugeniga oo aad iyo aad ugu mahadnaqayo dadkii soo qabeen qaabiyay iyo in aan anaga wax faa'iido la aan ka helno oo aan dadkii shaqaalahayga anana aan ugu waxtar yeesho oo aan baro wixii aan ka soo faa'iideystay todobaad cisho wixii aan farmasoogi aan ku jirnay sida joogtadaba waxaan idiin soo gudbinaa habeen walba warbixinta ku aadan ee baaritaanada loo sameeyay caabuqa COVID-19 waxaa la sheegayaa in maanta 4 bisho ay ahayd 9416 qof baaritaana caafimaad oo ku aadan saameynta caabuqa COVID-19 loo sameeyay ee dadka waxaana laga helay 3 qof ee caabuqaasi COVID-19 cidna uma ay goriyoon cidna kama ay buugsan sida ay soo sheegtay wasaaradda caafimaadka haddii aanu ku sii socono wararka dalka un agaasimaha hidrokarbiilka Wahiib Cali iyo agaasimaha badbaadada reerka Colonel Maxamuud Muuse Maxamuud ayaa saaka booqasho kormeer ku tagay shirkadda SDVK waxaana halkaasi ku soo dhaweeyay agaasimaha shirkadda SDVK Fahmi Cabdi Xaashin ujeedka ka dambeysa ayaa ahayd kormeer shaqo ay ku gaareen goobtaasi si loo ogaado in ay tixgasheen xeerka gudashada ammaanka shacabka waxaana xusid mudan in agaasinka ciidanka dabdamiska ay iyadu u qaabilsan tahay sugidda ammaanka shacabka ee arrimaha ku aadan daminta dabka iyo sugidda ammaanka shidaalka waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha dabdamiska waxaana uray waan eegnay sugidway istaraysoo wa el respect iso wa société conforme norme de sécurité waxa yaray ka dhimanaa sida formation du personnel local kana waxaanu sameeynaa formation dibna xirid fiicna waan la sameeynaa société-ga si aan sare ugu qaadno security-ga seedka iyo security-ga dadka wadaniga hareeraha ku nool agaasinka ciyaaraha ee xogeynta dhalinta iyo ciyaaraha ayaa gabagabeeyay toobar 2 maalmood oo u socday qaar ka mid ah ururada bulshada caasimadda iyo kuwa gobolada dalka gudiisa kaasoo ka qabsamay xarunta horumarka bulshada xaafada 3aad toobarkan ayaa ku saabsanaa maareynta hawlaha iyo waxqabadka ururada sidoo kale xoojinta awoodada ku aadan qaybaha mashruucda horumarineed waxana la gudoonsiiyay dadkii ka soo qayb qaatay shahaadooyin ka turjumaysa aqoonta ay ka kasbeen muddo 2 maalmood
مود آه ای توبر کسی ای قدنیان وحنا توبر کنی و ها میکر لو قاضی قانون تو دکو آدن ارمها مشارعه ای توبر نیا یست دو کل دغدغه قیده و رضا دلنتا ای عاصم دایی کو با قبل لذا ذلك جوده سا وأنا مت أسوق مقابل صحة وين ترى اللي أنت يعيرها جرهن أجاسين كا يعيرها وحلقة سكة هذي مت كم ذا أورك برواق جرهن حس ما ترى إسماعيل وحريش خبر كاي خصاب سنة سيدي بأوردو مسك حدي هوري أما صور كي هوري لقيها يستي لو بدي بكريا أي وح تيلا عيوس وصار كريان أو فائدة اللي حدودو يسكون اللي حجلي كريان أي وحوف كلا فائدة سن كريان وحوف كلا بير سن كريان لا بعيش في السعودية، والله يوح بدن ما فايدي سنني، ما أنت وعمالين تيل لبعض، هذا واحد جونا قبل قبدي، وحنو هذا علنا يا دمان لطفي، صون قبل قابيي، وارين حي هذا توبر كان نسيجي فايدة دلة، مارك إن شاء الله خير بان رجلينا. حوجي أنت اللي أنت يعيارها ولا كاشتي شبكة دا أورك ضدك باهي دجار كلاي عشان يقمن قابس يعيارها لو قلت لك لي ضدك باهي دجار كعيارها سي وحلو وقف تجران كعيارها بقر فهد وحنا كس قيبتا خبضة عقتا أي دحمرتي كوحدة جمال حبي وهرك عيو يك واحدة دقولك هلك أرد كبقول كم ترنا أي كتر تميين ذاتك أرق وكم قيها هي يك ولقها وحك قبا وحنا مناسبة داسي وتشوقي أبشر علي أو أه جاسن كعيارها يقدوميها شبكة ذاتك بهيدا جارك له إدريس مؤمن عبدي وحنا عيارهني أيهن من لو كتر جري إن ذاتك سب بهيدا جارك له أي يجو كفائدة السنة عيارها الدلكة تاسيو أه مت أي إسلام رهان تاسنا لوجو مهنا قيو عوين تا دلنتا عيارها أو كقب جرين إسا إدوال با هذا النقص ذات كباه إذا كارك لا إيه ذات ككلا. son handicapé go aiso organisien avec ministère de la jeunesse sport ka o tagero fi anake helay teranki nasiyi een aqabki maxay lagu ciyaaray oo dhan siiyay een anaguna deesi fiican ugu soo jawaabnay een taade maanta oo qulata kuma koobeynay anagu hadanay qisugi waxaan nuu dhalisay inaan maxay heeday maalintaan imaano een kadib markaan laba sanadood aan iska fadhinay xaafadaha maanta waxaan garanay inaan soo baxno oo bulshada aan ka qayb galno meel kasto ay joogan taa maanta jeunesse sport anagu waxaan weydiisanaba een maalintii ma garanaysa een ay maxay heeday ay maxay heeday ay gabagabeeyeen een journée een maxay leed een animation de tig je veux dire animation de tig anaguna aan dalban inaan ku kaga qaybanno journée sportive gudoomiyaha shabakada dadka baahida gaarka ah mudane Idris Muumin Cabdi isaguna halkaas ka hadlay waxa uu ku qabanay een rezoga een dadkaasi baahida gaarka ah iyagu oo la kaashanaya anaga oo joogna xarakubadii fahad anaga oo la kaashanayna wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha waxaan halkan aan ku soo qaban qaabinay maalin ciyaareed loogu talagalay dadka baahida gaar kale nooca ay doonaan bahala hadaan iyada oo wadankeena amba adduunkaba intii sabadani waydani dambe laga ashkatoonayba xanuun badan iyo juucjuuc badanba inay dadka soo galeen anaga oo taa la dagaalamayna ayaa dadka baahida gaar kale reesoogu waxa uu fikrad u soo bandhigay wasaaradda ciyaaraha iyada oo aad u mahadsan oo ku matalan yahay wasiirka ciyaaraha mudane Xasan Maxamed Kaamil iyo director Abshirba waxaan aad u mahadnaqaynaa runtii maalintan oo si wanaagsan ugu dhacday dadkaasi baahida gaar kale iyada oo orod ay ka koobnayd kubadda cagta ay ka koobnayd dankaste oo maanta even hatta caruurtii baahida gaar kale iyaguna kamay maqneen barnaamijkani barnaamij runtii aad aan ugu faraxsanahay aad aan ugu dareenay codkayga laga yaabo in hargab laga dareemay waa la dagaalanka hadda cudurrada aan kula jirno oo ahaa sida aan barnaamijkani hirgelintiisa aan uga qayb gali lahayn runtii aad ayayna u mahadsantahay wasaaradda ciyaaruhu dadka anigoo ku hadlay magaca dadkaasi baahida gaar kale qodobada wararka caalamka aan idinku hayno waxaan ku soo horumarinaynaa dalka Suudaan kadib roobabkii higaanka ay ka da'ay dalkaasi Suudaan waxa uu sababay barakaca 500 oo kun oo qof in ay ka barakacaan kadib wabiga Niil oo ku soo fatahay iyo roobabkaasi iyagu sida aadka uga da'ay dalkaasi Suudaan wakiilka sare ee qaramada midoobay oo qaabilsan arrimaha qaxootiga howla kaashaday Imaaraadka Carabta ayaa gargaar degdeg ah u soo fidiyay dalkaasi Suudaan kaasi oo dhan 100 tan oo agad
agabka degdega kadib markii dalkaasi Suudaan lagu dhawaaqay 3 bilood oo xaalad degdeg ah masuuliyiintu waxay heegan galiyeen ciidanka ilaalinta ciidanka in ay u gurmadaan dadka shacabka ee iyagu soo wajahay dhibaatada roobabka iyo dadka oo ku soo fatahay tan iyo bishii Juuye dhamaadkeegi wabiga Niil iyo roobabka ka dhacay dalkaasi ayaa sababay qasaare la xalay oo geystay dhimashada 100 in ka badan iyo sidoo kale barakaca 500 oo kun oo qof dalka Greekana jasiirada Lesbos gaar ahaan xerada qaxootiga ee Moria waxa dab uu qabsaday xeradaasi ay ku sugnayeen qaxootiga guud ahaan 12,700 oo qaxootiga oo ku sugnaa xerada qaxootiga ee Moria ku taala jasiirada Greek ee Lesbos ayaa ay ku sugnayeen kadib markii dab uu qabsaday dhamaan xeradaasi qaxootiga waxana la qolkiiba u gurmaday ciidanka dabdamiska lama sheegin wax dhimasho ah balse waxa soo gaaray dadka qaar khasaayeen dhaawacyo fudud taasi oo ay ka mid yihiin naqaska oo ku dhiga kadib dabka qabsaday jasiiradaasi xerada qaxootiga ee Moria ciid xeradani ayaa ay ku sugnayeen dad 4 jeer laban laab ka badan inta loogu talagalay in ay ku jiraan xeradaasi ay soo dhaweeyso waxana la sheegayaa in dadka qaar gaar ahaan 500 oo qof ay iyagu saaka aroor horaba ay ka dareereen kuwaasi oo ku sugan dikada doonayna magangaliyo doon halka dadka qaarna ay iyagu ku sugan yihiin buurta ka oo dhow Moria ee jasiiradaasi Lesbos qodobkaasi daawadayaal ayaa u dambeeyay warkeega habeenimo intaan warkana ku kulmayno waxaan ku dhaafinaa nabadgelyo iyo amaana Allah.